السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا سلام يا دمانتين ميول بتوا ديو دك جس وقتي سود وهذا وواسك تقبله وهاك قبله فارح ولا الكيس معوكي كيرا بشير بلا مطارين حس قرص حب كيس قرش ودرس كيس كن ولا ورا وناقر سيك وساها جاب بكاد جلقت مع الشورية بنا وين شن تابقى بغري هذه سود وهذا خير شرفت شرفت له سي شير قرية قرسي بيش كلا تديكم ما سن هذه أرتو فيسبوك ومحندوي ودب ذي هذه aan shalayto galabtiiba soo gala warbixin ba ka hadlay waxa ka hadlay wax oo siyaasada Soomaaliya qoseeyay waxa arkay rag iyo dumar horta way diiraya kuwa meesha wax ku soo qara way diiraya ma garataa diyaad intaana warbixinta iyo xaaladda Minneapolis iyo siyaasada aan ka hadlaba aan gudaha u gelin waxa idi way diiraya oo aad iyo aad idi way diiraya maxa idinkoo rag ah idinkoo niman Ilaahay idin ka dhigay waaskan waas ku dhalay ee saddexda lugood ku taagan hadaan dhageysanin ma iskaga tagtid garasam hal ma seeraysa hadaan dhageysanaynin oo uusan kugu soconin waxa uu ka hadlayo eesan kugu socon ma iska dayisa cayda soo qoris oo isaga baxay ila jahil ba tahay ila nin waxa tahay gadaal cuncunaysa magta cuncun ba ku hayo ma garatay hadaa wallahi wallahi qoraal bana macna life soo galay baan akhriyay magta in badan aad ma fiirinin لايف كان سوغل كومنتي كما غريت بدن وعناها وحا اركي سان نو ويرو غري غفور له او مغالدا دغنا هما سوماليا ميل كدغن وا اداوريا ايما مارب غرس لان ديران لان ديرو دلي اي شاربا يا غركله و داوريا و ور فديا ما غرت انو دغيستور روا دبرو هدرو عيتبيا حال عيتبيسا هدينا كوغو سوني وحا او دقبلو او شيغيا ايسا كوغو سون حاف من شارين waa xaq maxamuud baa lugooga oo farmaajo kama seer shaq shariif oo farmaajo kama seera lugooga hawe seerin daawo narag bulaa ka dhiga laan dheer dhalay waa soo gashay daawo baal haddana daawaran isab war sheer gareeyo gaarsiye beej kasta gaarsiye aad yar wallahi been ma arigu waxaan ahay kaliya ninka kaliya social media soo galo magaraysa contest ixtiraamo dadka barta u soo galayto ixtiraamo aan caayin baan si kastoo la yaa wax walba laga sheego si kastoo ma garaysaa waxay doonaysaa in siyaasadda macnaha qofku ku dhago hiidka gaarsiyana ma garaysaa aadiyad qofka aan ku dhago oo siyaasad ahaan anoo waalidkii caruurtii family-gii dadkiisa shakhsiyan qofku yahay anoo waxba ka sheegin yaan siyaasad ahaan qabanayaa cunaha ku dhagaya ilaa uu jiif diido sababtoo ah waxa ugu dhaganahay maaha gurigiisii xaaskiisii iyo caruurtiisii ma waxaan ku dhaganahay waa kursiga uu doonayo ama kursiga uu haysta wey magaraysaa aadiyad kursiga uu hayo ama kursiga uu ku fadhiyo ama magaraysaa siyaasadda markaa jirto waxay tahay iyo duqbilo ku dhagay aadiyad waxa arkaysaa nin face kisa galivation waxay tahay waxa ka hadlay xataa lama socod you don't even listen waxa ka hadlay Minneapolis mudaharaad ka socda ka hadlay nin baas kasoo galo wacay tabay waalid buu caayay ka war hadaan u soo galo isagii hooyadii iyo aabihii iyo walaashii iyo naagtu qabo iyo caruurtu dhalay iyo gabdhuhu dhalay inta halka u soo galo aan wada magaraysaa dubka ka dhigoon caayo waxa weeye aadiya uu baqaya magaraysaa aadiya xanuunka gaarsiin laakiin waa ceeb weeye magaraysaa mas'uul baa lahay ilaahay baa dadkan mas'uul iga dhigay marka waxa weeye maashaal hadaan daawan karin oo duqbilo waxa uu sheegay aadan ku qaracsareen ha is ceebeen waa daawanaysa waxna waad qoraysaa magaraysaa xisaabeen aadiyad waa daawanaysaa waxna waad qoraysaa haddana waxaad waad garaysaa caytabaysaa aadiyad wax wanaagsan ma haddana daawanaan tirti waa laga baxaa ma garad tirtii baa telefoonka la dabiyaa oo la isaga taga waxba kaaba gelin bandhigka duqblow iyo kablo faarixiisi iyo macugiis waxba kaaba gelin waa la dabiyaa waa la isaga taga aadiyad soo fariida waa caytabaysaa ka war haddaan adiga caytabayo ku daba galo oo facebookaa galo I can get a mistake qalad ma heli karaa waxaa heli karaa naagtaada waxay heli karaa walaasha waxay heli karaa hooyada waa ilaa waxa weeye facebook waa soo qaadi karaa waa kuu soo geli karaa waa ceeb weye magarata aadiyad ay taban fikirka waa igu diidi kartaa fikirkana waa kugu diidi karaa aniga aadiyad magarasa ha ma seerin laakiin maseerka sheekh shariif iyo xa sheekh maxamuud baan u deennay oo kaba seeriya farmaajo kaba seeriya magarata aadiyad wallahi been ma oo farmaajo kama seeriya ayaan u deennay raggaas aba seeran fuma wallahi iska dhaaf fuma wallahi muduusho unu kaale muduusho unu kaale ha dhahan aadiyad marqaan kuwa marqaankana waa rasiidyadii mugti aadiya waa iska cagta ogara waxaa ku badan ayaga marqaanka cunaan garaysa ragga markay marqaamaan oy fadhiyaan oy cabaar fadhiyaa waa isku dhex yaacan ma garataa aadiya waa geedaha qaadka la cunayo yaa ma garaysaa meelahan habooneen ka geliya ma garaysaa waa marqaan family weeye aadiya waa xasil kaftan marka inaga daa waxaa u socdaa Minneapolis baradina arrinta ka dhacday
مليابس صورته نبي معجزة كده عاد أرين معجزة أن مريكن أن هوري لوارك أن هوري لوارك مريكن يا كده عاد حالي مجالدي ويقولش معناها مركي هوري وحقه دع إياه تكامل لبابو إياه مجرد ساي تلفون لدعو إياه لابتوب لدعو هورون عاسي ساعدي الدنبيه حالي واختياضي الدنبيه حالي واللي سوق بني وداوني سبيش كده داوني سين وحاب بلاودي أول الباب بلاودي أول الباب بلاودي وحاب مجرد ساي اللجوبي اشتروا وين وحال اللجوبي جريو أبارمنتيال باللجوبي وحال اللجوبي مجرد ساي مجالد الليك اشتريد من هاها إلا هي مجرد ساي جكاكا أفن إلا هي أب تاون كل جاري من يابلش وضدي وينه ده فرس مجالها مجالها من يابلش والليك اشتريد لو يقانو دبل لقبت شيء إن أريا ده أنا وحكيا لجناعسيا أي صومالي دول هذا هاي وفربدين بكويا لهدين مقحيين يهدي تكاميهم بأريا ده سكويا له وحي تكارها وحي مجرد ساي إن مقحيه صومالي لهيد للوين كي يمرايدي يبقى لوجو جبي وقصارة هذه هاد مجرد ساي مجرد ساي حالات دي سو طوي هذه أنا تعال أرين ونكسن ما أرين تاسي أرين ونكسن وقف كعافمات كقبو يقف كالدولة دبرتي يقف كالنظام كربو وحاوي وسود وينيو أما وتاجيري ما أنا قلت شلون وكان لي هذا وكان لي سو عليه كقيب قاتها مظاهرات يدا النبض كقيب قات هكا قيب قات إن مظاهرات يدا تكام ماذا عن تدور يا دقيش أدون كان إنه سن أغلى هم من ذي شيء ياس ويل كل دلي وكود حنوصرنا وكود الدم قرينا وحاوي حالة دي سوى وين أتعب تاديت لكن وين شعور تهذا مجساء الدولة ده سيستم كدراء دو حكبة دشة ما إن هذا ويل كده مش هذي شيء يدلك اللوجا يشت ويل كواله المام عد كهلا يشبل هذا ما أنت ميريها CNN يا فوكس يا لوكال يا وحول بو يا مويركي يا داتكي مدحدها مستيدكي اما دولتي فدرالك وحي كارليسا مقالذي من يابلس باوروليس نقيس مقالذي من يابلس يا اوروليسو هانتي بضن بالدعي مقالذي باقح كسعود يا لقاه الله اذا عاد هالي يدفا محيكا كعليبا ديب لوغو نقونيهم ماشي وحا كبحي او خطكي كبحي sababti dadkare u soo banaan bixeen sababta dadkan u soo banaan bixeen ayaa waxay ahayd in shucuurtoodu ay muujiyaan oo cadaalad raadsadaan oo askari wiilka dilay la soo xiro arintu saasi ku socoto soo dhawaadaa adiga si sheer gare laakiin arintu way isbedeshay hadda waxay isu bedeshay tukaanki war kale area leg street ba deganta iyo minhaha deganta xageed maanta kaafurkiina la jijibi targetkiina la jijibi aldigi ku agyaalay raqiiska yaanyada bardhada gadeen la jijibi xageed bal soomaaliga shalay dharka caruurta loo orday iyo soomaaliga shalay tabagaraysay baasha la caray يا عضانك ونوجنا عضانك وقرش ولقي السكوا بالشري دبات كجري وحاو عادي بلت حاجات ما تكاد يقرشان والدوين كل حير مجال ذي بندو بشر عفرت كورو مجال ذي ويكحر أنت ميرد باورو قادنا يسود كبح ذك علي أو باورو قاد تدو تكسر هذا التمارين تكان كود ويا كافود بكافود محلو كذا عنتظر يعني يذا برد هذا وقرش عانها إلمها وقرش وح وحصلو كذا وحي لبر هذا وح قرش وحي دقلا لقدي رول كلي baabaha ba laga dhiga hal wax oo ka nool habeer ta majirto soo eeriyada dadka hadda dagan ama Soomaali ha ahaado ama cadaan ha ahaado ama madaw ha ahaado ma taa weel ka adagtaan male goor la furi wadooyinka dhagaxyada laga qaaday waa sidii maga raysay meel aan ooga haybay noqoto maga raysay dhagaxyada goor laga qaaday doonana idoog male aadiyan dhibaato maga raysay dadkii su keenay marka xaaladu markii halka marayso maanta caawana la soo baxay Soomaada la hadlay arigu I'm talking to Somali community caawa la soo baxay مريكن مديدي كرم مظاهرات إنه دعو وليه مظاهرات نبضات عيد كوريس تاكر تم ملأ كونستوشو كأما دستور كشرعي مريكا كفرقة دي سكوات بشيكش إنه قفل با موادنا ميركاني ومظاهرات كرم كاقيب قادم مظاهرات نبضي هكاقيب قادم مظاهرات ميل لقوج جبريه هينو سو جيد مقع حن هينو كان مقرر ساية قاب در رأيه إن قبضنا نظر حجاب الله صوص ورو إذا عذاه جرالوه ويل لقوش رجيه بريتنا لغو كان بين قريها كينا كقيب هذا والله هذا جرائد بحق قريا وهرين تقيا بيسوي والنيويورك تايمز واشنطن بوست حكودا قبل الصومالي او مقرر ساي نرع هوري وحوتو قبل الصومالي او مقرر ساي حجابا او بعاشي سنت ضدك كيل ميسيس فيري بدو جيبا ان قيابا سنت ضدك كيل ميسيسو بوريس كسوتوري يا قبل الصومالي انتي قبطو اي سنتي قبطو إلا واحد أنا قرر سأذهب حالد وبرق النحمر يا سنتي دتك كإلميسينش
ee booliska soo tur iyo gabadhii ku ordaysaa dhagdhagdhag suntii bay qaadaysaa dhab way qabanaysaa suntii oo weli bixin qiiqeedii iyo askarta dib ugu celisa waa ameerika hadalhaynta ugu badan maanta laga hadlay wallaahi waa arrintaas kasaleed weligeed kama dhicin baa lagu leeyay maraykanka weligeed maraykan madow waa lagubashanay wixii minnesota ka dhacay lamarka askartii qiiq bay wada dishay baa lagu leeyay qiiq bay wada dishay xaaladda waraa naga daayay dabboobkii balqada muqdishoan bal la qaysanay muqdishoan baabiinay muqdishoan dukub daakub ka dhigtay ma minneapolis kaalay bal hadda soomaaliya su-aal baa ku weydiinaya soomaaliyow daawanayow ama minnesota joogow ama minneapolis joogow let's talk the reality maxaad halkan u timid maxaan halkan u imid ani adiga maxaan halkan u nimid halkan ani adiga waxaan u nimid muqdisha soo boobnay isbaaraan muqdisho dhigannay qax iyo olol iyo sidanoo kalean miniso iyaan muqdisho ku soo samayn waa soo carno qaxooti baanna we are refugee yes we are refugee halkan baan nimid gacmahaan taagannay hanbiinkan ka tugsanayn xataa dadkii wax dhacaya soomaalida sayi ceebeeyeen bay ka dar dadkii madowga wax dhacayay wax qaaliay dhaceen xataa waa lagu xiriy hadhow waa lagu soo qaban la tuug baa tahay wax dhacay waa lagu soo qabanay macnaha haddaad dhici laheed xataa magaraysaa laptop iyo computer iyo qasradii lacagta ku jirto haddaad dhici laheed waxbay ahaa le dhar caruureed iyo caana boore iyo magaraysaa yaanyo iyo biyaha juuska war waxaan gaajada ay ceebeeyeba layabare maxaad u timid minnesota waxaan u nimid qaxooti baanna bal maanta xaalad baa jirta maraykan dhaqaalihiisa hoos buu u sii socdaa war maanta magaraysaa coronavirus baa jiro dhaqaalo la-aan baa jirta shaqola-aan baa jirta intanada taraaga wadnoo baa shaqaynayn guryahaad fadhidaa warehousyada la xir gaajaad jirto taraam baa labalaba kuna doora noo soo diray maraykan boqol kuna qof baa ka dhimatay qoryay gaaladii wada gateen magaraysa qoryaha nimankii laandheerayaasha ahaa ee magaraysa lafwenta qoryaha la wada gatay qori maysid war maanta hadduu dagaal ka dhaco minnesota iyo minneapolis dagaal ka dhaco maraykan isku dhexyaa oo magaraysa xageed aadaysaa macaana booran guranaa marka waaye manyaayaan soo gurana intaa taarged orod bilq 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 adoo xijaab watiya adoo cumaamad watoo khamiiso balq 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 ta yaa yaayi caanabo war haddaad wax dhacaysa xataa hore wax fiican warqadihii rasiidkaad guranaysa rasiidkii wax lagu qoray ee taarged iyo kaafud wax ku qoray yaada rusanaysa xaggeeda wadaa rasiidka fiir hadduu dagaal dhaco hadda minnesota olosho oy baabaado oo laysku baaboo qoryo laysu qaato oo meeshu dagaal sokeeye ka dhaco war soomaaliyow runta ha ka hadalan ani adigu xaggeen u soconnaa where we going xaggeen aadaynaa ma inaan liinjaafka noola geliyo ilaa nimankan madowga ahayn daba ordeena hadda yaas waan la xanuunsano madow baa lanahay nimankan waa niman awowyadood aabayaashood ee magaraysa isirka isirka abka ab beera lagu fala jira wey magaraysa beerihii markii laga sii daayana wakoa wadooyinka taagan magaraysa aad iyo aad beerihii markii laga sii daayay ee la yidhi xor baatiin horda duurka gala la yidhi wadooyinka istaagan waa ku ayagii askarta isku dhacay si khaldan buu dilay waa ka xumaa ninkaas laakiin qaskan iyo ololka magaaladii baa war anigu su-aal baa isweydiiy caruurta xaggee loo orodnaa xaggee qaxooti ku noqon ila qaxooti baa tahay xaggee qaxooti ku aadnaa marka waay ha xaggee waa lagaa laandheereysa waa caddaan waddankan boqolkiiba sagaashan waa dad caddaane weeyaan oo dad caddaane oo magaranaysaa indhi buluule oo wada qoryahaystoo duurka iyo baadiyahi degay waa laandheereyaasha magaranaysaa hawiyo kaleeto wey duurkaas muqdisho ku hareeraysayn xaggeed aadaysaa marka waayahay xageen u carra xagee la aaday meel la aaday male war nabadda ka qayb qaata peace waxa weeye naas la nuuge leedahay nabadda gaari baad ku dhex wadataa ford by ford s u v van mini van magaraysaa b m w maqaaxida dibirsan tahay hooyada oo africa joogto gaajaysan baad lacag u diraysaa aabbaha baad lacag u diraysaa familkaagii baa magaraysaa mare amerikau ku maqan yahay baa lagu leeyahay shaqayso caanaboora ha dhicin ha dhicin yaanyada ha dhicin ka fogo waxaas waana sharaf yeelataa wey idaacadoo dhan baan kuda suwarna gabar yaroo walaasha soomaaliya oo xijaab wadato magaraysa dharka caruurta wadataa magaraysa lasoo sawiraya gabar soomaaliya xijaab wadato baashi garneelada bamkii baa ku ordaynaa xaggeen bamka ku soconaa wallahi been maa waxaa ka hadlay bamkii ee gaalada soo tuureene dadka ka ilmaysiinay yay gabar soomaaliya xijaab waad garanaysaa in magaraysaa laandheer laandheer dhasho oo muqdisho ka timid oo aan naxaynin oo dagaaladii garanaysaa balaayada helicopter baan laqnay baan leena yay ku ordaysaa baashii magaraysaa bamkii sunta yay ku ordaysaa dhab waa qabsatay gaaladii caddaankii iyo madowgii waa cararayaan dadkii maraykanka waa carra weeyaabe wasgawnaan baashi bay dhagsina askartii bay tahay askartii baa yaaba magaaladii baa waxay leedahay war maxaa khald what the hell is going on america waxaan kama dhicine waana la galay xaggeena laga galay wallahi macal trump baa yaaban macal trump baa yaaban state governorkii baa yaaban moyerkii baa yaaban dadkii maraykanka kaleo dhan baa indhaha madowgii naftirkoodii yaa yaaban wuxuu ku leeyin this is not right what the hell is going on something is going on
Yes, something is going on because of so. I know Somali will not take it. I know Somali will not take it on nothing. Magarra shadiya. Oh, habat da kaba habat. Kaba bakan wa wa habat da dawari na. Wa kwa kuna ba. Magarra salana. Ba wa has wa dan inno gudur tamay dagaish. Somali qohot yo adi dagaishari. I talk the reality. We are, bro, solve the law that way. You can't go because I tell the truth. We have community and don't talk. You are going later, bro. Come on, I, my number two, so girl, reality we hate it. We're not bad. The way how we reaction. Oh, Allah, oh, billah, oh, Allah. Let me ask a different measure. American, we have clearly question. No, in American, we know that in a cool now, in a way, we are not bad. I'm hasten. نبدأ عن هاي السنة هداي قعنت كبر حظه والدجال سكية وكدعه من الصوت أو أمريكا وكدعه والله بدأ أتلانتيك ما جود بكرنه دوما من غانه تبال لجران مينه وحاول يأذي يد بيرها سا بيرها أنا لجيني ما تطريق هو ده الصبر بيرها سا أنا لجيني يا لين جانا لوحرية شامبوك بنا لوق رعية عوسكي وحنفرينا بيرها فرينا عوسكي يبرا ينفرينا مقرسة عوسكي يبرا يتافل يا والله بيها عبتل جديدة ماذا قلت دماغك صبره بركة داية وكد داية وداية وكاقب قادنا شرف إنه ويله وعز إنه ويله أنا لكرمي يعني جرايد ك صور كوجه الرئي يعني كسب بحنا نجيب يعني كسب بحنا صور كوجه الرئي أنا نرعى هورة وط ورعى أبتة تاسع يقدر أنا أنا يعني وط مقرسة أنا مع الفراكي فلانين سوالف بكاقب قادناش مقرسة شقيسته تقبله وش قيسرية أو حماش أو بقرر ساي وحصوص صارت أو تكسب بير نقض أو كان غيب قاتها عبين نادية وصابتها لنونيس واسوا كده جوجي هكاقب قاذن معنى انت قوابة يقاتها هكاقب قاذن قس يباتها كاقب قاذن كاقب قاذن نبضة كاقب قاذن نبضة كاقب قاذو أو مقرر ساي بيس كبرموتر قري مظاهرات فرس أمير من تيقى كوشيغيش فرصة مين من تيجي مريكة كوشجش إن المظاهرات كرتون عتكا قد يبكرت وحريتنا للشيوي أرى المظاهرة سن بدكم المظاهرات لكن كاري حلا وحلا جوا يجري أنا وده دقيه بلجو عروبة با بانت بناك فرد عروبة ها بناك فرد ذا مقرر سيا جري هذا اللي جو محل لو جوا جري محل لو بالقيسان يتكان كان أنا عروت عنا وقصو قدري الدبر كقصو قدري أي أيا ذي واحد كرسان يسكت محل لو جوا What is going on ما حاجة جوا يتكان ولا يس دتك واحد حناقين شعورته لو قدبين شنو ود لا لوجد بدولة ذا اللي جرده دولة ذا اللي جرده أو مقرر السال لو قيلية أو حكوك اللي جرده لكن قال لي أنا البكسر أنا كمان دتك كان كلو حبيبي ما قال لي عدان تنا وويل قد بلشوك وبيشري عدان كان وبيشري نبكو هذا ريق لكن دتك كان صوماليد إيه أنا كورا له إيه أنا كيلادش ورحدو ماشان قح كده إلا قحطي يس Everybody or Somali, American joke, where a kiss at the bottom. Kiss America, the bunnot, or an English couple of Nin Uncle Hotel, where I call it, my biz, my basabar, but soccer, some American Malays. Let me tell you, my basabar, but Kusoka say, or Mrakutu, command him on a basabar. We had cut to be Tuxi, Yakotuan, either be at Kusubut. There be at Kasabodi, Al Shabab by Bursaris, Huya Bursari, Darod by Bursari, Isak by Bursari, Wahawi Mangalia Raba, Wagaja Sarai, Awea, Mary Gaya, Mary Alisavaya, Yella, Magara, yet could it. But like this, Yadi Yat could hope for Babuskis, Ye Markila Firi, Aladis, everybody says we. So reality ba isa kewe ka passport ku soo galay Soomaaliga maanta Mareykan joogo ee passport ku soo galay $1 million intu heysti Minnesota soo dagaysha miyad ku timid iskaam miyad u timid Soomaali aan shuudin ma iskaaba inta passport soo qaadatay oo lacag soo qaadatay oo diyaarad soo raaday yaad Minneapolis soo dagtay no qooti baata refugee you came here I don't talk sorry سيفل وو بكدر دل محاسب الوو سوق اللي صبر تقول ماذا هجوبينا هجوبينا ما حب بدل سج درد عاي يعني يري وراح أصل ما ده وراح أصل ده دولار يفر دولار بيجو سوق هذا سقي سوق ورد سوق تجو كسوق هذا يعني يوم قرر سعر بوري سليد يسوق هذا واح أنت أحلى قطوي قرر سعر نعيب سعر حقيقة نبتوي مركن نبدأ يبيسك وأنا كان أكغب هذا النووي
nabada marka ka qayb qaadatid adaa ku noolaanay ayada kugu noolaan meesha Soomaalida Minnesota degan Minneapolis degan ha aadina meelaha dhac ka jira chief police maanta uu hadlay ninki chiefka uu ahaa ee Minneapolis ciidanka ka yeeshtay militaryna waa dalbaday maantana waa hadlay shirka jiraadana halka soo geliyay wuxuu yiri dadka qaska geystay ee tukaamada dhacay ee nabadgelyadii khalkhalka geliyay waan ka daba tagaynaa waa ku taageersanaa inuu ka daba tago waa ku taageersanaa aniga in nabadgelyada la soo celiyo xasiloonida la soo celiyo nabad ku noolaano wixii cadaaladna ah raashanno anigu waa taageersanaa haye kuwii shalay wax dhacay kuwii tuugada ahaa kuwii isduubay kuwii snapshot soo geliyay cadaaladiino dhan FBI baa wada download gareysanayso FBI wada download gareysatay waad ka qayb qaataa ama taagno ama dhaca ma dhicin wixii gubtay ee hanti barta ku baabaad waxa weeye maabkii barta gubay ka mid bata booliisku ku imaanaya su'aal lagu wadiina waana waa lagu jajgaray because qayb ba ka ahayd ha qaada iyo qariye waa isku mid tuug qaada iyo qariye tuug waa isku mid kana wuu qaada kana wuu qariye adna meesha tagna kana wuu dhacay wuu jibinay that's how lidiyo xukumaya dhow imaanaysa maxay kuu taraysaa marka maalka xarintan laga dhamaaday waxaan dhamaatay la xaliyo national guard ka la isticmaalaya guryaha la isugu geliya keen ba lagu leeyay waxaa dhacday soo bixi tuug bata kaale hanti maxaa gudan oo like hanti $100 million gaaraysaad gubteen oo la baabiyo digada laga dhigay waay communitygaas kale maxaa laga dooday maxaa loo orday maxaa loo dhawaaq waxa loo orday loo dhawaaq waxa way communityga dhibka laga daayay okay communityga dhibka laga daayay waay doodii codkii la gudbisaray haddana communityga tukaankiisiiba waa la gubiya waa tuuga weeyaa marka xaaladda dhacayso chief of police ku hadlaad wuxuu yiri tuugadii dhaca iyo boobka geysatay ee boobtay magaraysaaye boobtay magaraysaaye tukaamada boobtay waxa weeye waa cajaladaha la dabagelayaa waa la daawanayaa waa la fiirinayaa xukuumadooda la raadinayaa nin walbana la soo qabanayaa halkan ameerika la yirahda war iska daba tegi ama yaanyo dhac ama sukor yar qaado ama caana booro qaado ama garaysaaye t v qaado ama t v ya idin wada duubi waala soo qabanayaa kudu wala soo qaban xabsi la isgeed sababtoo ma matalaan communityga black ee dadkii wax dhacayna ma matalaan soomaalidii wax dhacday ee boobtay ee wax dhacdayna soomaali community ma matalaan is not they not aniga ma matalaan adna kuma matalaan because I do not want to destroy my community yeah I love to get a justice but I don't want to destroy my own community this grocery gan ana ka gadanaya ayada ana caana gadanaya ana brisi gadanaya why do I want to destroy great tukaan xageed ka doonaysaa marka haddaad dukaanka wax ka gadanaysaa jibs muxuu qalabsan waxba aad iyo aad ba inaga soo gaartay Minnesota garaysaa aad u fulxun waliba qosole garaysaa liga qosod waxa way garaysaa aad ba loo farmi ka saa waxa way jiraad ka hadda New York Post laho qaybtiisa u horeeyso ee maanta soo baxday waxa ku sawiran gabar afka inta u qorsan ma garanay qofka ta kulli Minnesota wada deganahay inta u qorsan oo xijaab madow wadato dhaxda halka intee saa u xiratay bahal bambo uu soo tuuray booliiskiina uu soo tuuray ma garaysaa ayadana ay sidii kolbiyootarkii ay qabanaysaa ku soo ma garaysaa adiga komitee laga bixinay waxa leey aad iyo aad ragan dadkan waxa la yiri madawga waa gadaal bay taagnaa way dhawaaqin black lives matter kuwa yeen balbulay ma garaysaa adiga telefoonadana waa qaadanay nimankan madaw waa tugu way garanaya meelaha wax laga leeso wax laga qad waxa weeye su'aalada waxa weeye xabadii kama baqayaan baa la yiri sun daqiiqo waxa weeye nidaam cusubna waa keenay Minnesota I don't know ma garan kar aniga kama qayb qaadan Muqdisho ma joogin xaaladii ka dhacay iyo wixii ka socda Muqdisho aniga garan maayo laakiin waxa lagu leeyahay Mareykan intaas mudaharaad ka dhacay lagu leeyahay mudaharaad intaas ka dhacay dadka sunba lagu soo jiray way kala carar jireen Soomaalidu maxay keenay marka caana la wada caagada caano waa weyn baa la wada meel yaa baray yaa waxa uu sheegay caana wada midki midow baa lagu dhufto barada waasa barada caana ugu soo kii inuu ku saabka soo leeyahay that's relief relief ugu leeyahay garas yaa ina baray in sunta ay garaysaa dadka ilmo jiiso ay caanaha ka adag tahay Mareykan lagama garin Ingiriis buu ka dhaca mudaharaad New York buu mudaharaad ka dhaca Washington buu mudaharaad ka dhaca Los Angeles buu ka dhaca waa Minnesota taariikh record bay waqtay wallahi been ma magarasaa waa su'aalada waa dhib badan naaga waa kaas qaar waxa leeyahay hadda daawanayo YouTube kale ku jira ku leeyahay warnaayo madawga intaas la bahdilay warnaayo madawga intaas la qaraacay war madawga hal askariyo uniform markay arkaan way carraan baa lagu leeyahay war Minneapolis wixii ka dhacay mucjisay goor kaas ku leeyahay black hadda la yishay ku leeyahay waa Soomaali magaas mid kan uu soo booday wuxuu leeyahay war Soomaali miya taqaana maya 3 years dalkooda ololayaa ku leeyahay
حبضة إلا قام بكله من مدوه بقريه أردش حبضة أو صعوتها في كوري قرية معناها وحي كوعي يارام بكله مارت حبضة صعوتها كوعي يارام بكله وحي مرون بوضينا ورانا وقحوتوا أن كوي مارت حري مقدس هجوغان كوي مارت حري أف كوري قرية ساتر ساتر بلق حبضة اللوغو سيناف إلا وعياريا مقرسة والله وحسا لغو شاكيري وحال رقنو كله مدو عررو oo booliska markuu wab dhaaba carro waxaan aragnay kuleen dadan baqayn ana siixanin ilaan dadan baqaynin ana cabsareen iyo miryaabul square day kuleen oo maxaa dhac garad meen gaas kuleeyahay waxaan arkay kuleeyahay iska baalkay gaalada diidanayno taram diidana yey wataan kuleey wax xijaabku ku wadaam garaysa baalka taram uu diidana ee qoloy kala diidanayn oo taramka uu diidana ee ragalba yey wataan kuleey garad mid wax uu leeyahay waa askini ma taqweysiga ay igaas ku dire miyad garaysa filka black hawk down miyad daawatibli ha kasule black hawk down martay islaanta oo guntiilada wadato ee qoriga wadato ee garaysa ee muslimka ee askarta mareenka ha waa dadkaas kuleey dadkii baa la soo qaaday Minnesota lakiin dadkii baa la soo qaaday dadkii diyaaradaha diyaarada raasare yaa Minnesota la kareey kuleey marka say sun uga baqa kaasu tukaro madaw xulad wallahi waa dareemay kuleey meeshan wax khaldayn ma madaw cararoon baan ka jir madaw um garaysa chicken ya mic chicken intee ka dhargaan fakado carab askartii waa ka dhin bal askari askar mareekan oo lagu mudaharo darbiyada fuul hore loo arkay bal kuleey magarasa waa wax kula dar caana ay wadaaro caagada caana meel ka kale caagada caana nagu dawadaaro magarasa midki baa lagu dhufto waa lagu shubaa magarata baashi waxa weey xabadi oo caaga ah rubberka yaa isku tuuray way ku dhacday aan beelada naag waa rag iska na doorka aan beelada wax ma iska fujisaa waa si socota magarasa annagi baa ku soo ordeenay kuleen ku madawga oo ku soo careeno aa qofal dilay magarasa inta iska bixiso kuleen war way ma dhan bixi dhan bixi marka halka muqdisho ba kuwi marta laqi kuwi diyaaradaha soo daji kuwi black hawkna laga watri Soomaaliya joogan ariga adigu we are refugee we can be as a refugee we are not a terrorist bagarasa we are not a dad oo dagaal qaado violence manin we are refugee we are here mingeliya unimid ina opportunity ga mareyk ka qayb qaadano oo aan nabada ka qayb qaadan iyan bartan unimid waana nabada ka qayb qaata haso dhicin caaro ana ku gaday ana duqbula waana idin gaday waxaan guntu wallahi way ciibay wallahi hal beenay ana idin gaday oo track darawo leh 2300 doolar ba bixiray oo caana free ay garaysay araboro free iyo ay garaysay ana idin gaday ana duqbula ana walaalkiin garas hay ciiban taa dukaan nagis warka taa kay ku dara gabar hadda sawirkeeda oo jareedada dhan qabaray yaa waxa wata dharka carurta lagu aaway carurta aabihi dhalaaw aw arurtan yararke aabihi dhalaaw gabadha magarasa wixii ku taagnaawe waa dhibka inay haysto way magarasa waa wixii gabadha ku taagnaa ay target ba waligeed isla target maalum magarasa fursada ku heshid magarasa baasha oo gabadha dukaankii dhac ka socdo tv la dhacayo eegas magarasa soo socoto meesha dharka arurta ayadi iska ma fikir waa dhibaato raasho war gabdhaha arurta waa lagu biiro waxba la waxa lagu siiyo rag Soomaali waad ceebaysay wallahi billahi talla waa ceeb way magarasa gabadha soo socoto meeshi soorka dhinacii waxay tagtay arurta dharka lagu gaday arurti shan xabo surwaal iyo maragar war wax iska joojiya hadiyad nabadaan ka qayb qaadan nabadda meel lagu shaqeystay helaysa nabadda meel lagu noolaaday leedahay nabadda baashu waxa weeye waa la dhuuqaya seetaaba la noqon garas hadiya fuma wallahi ya Minnesota noqo dabi garas fuma wallahi amal waa la isqixinaya waa qahri ba ka baqina hadiya an ceebeenin ka community ga Soomaaliyeed weena yimaadaan weena soo baxaan weena yiraahdaan stop we need to stop that wana ka qayb qaadanay dawladda iyo garaysay community ga county ga iyo city ga wana ku garab istaag nabada waanan dadkana ugu baaqna way aro si yani community leader oo dadkana ugu baaqayo nabada ugu baaqay weena si taagay ayagooda ugu rashaadiyaad nabada ka qayb qaadan peace wax ka wanaagsan oo ka qurux badan wallahi bay sanjir wax nabada ka qurux badan oo ka fiican oo magaraysay ka wanaagsan majr awal balasi hadarna awan in magaalada lagu gubeel qurba ha soo bixi hadda Soomaalida wallahi military ba la basas ba lagu soo sembol ba lagu soo qaadaya iyo korkeeda magarasa waxa lagu soo qaadaya basas military ciidamada national guard ka waana marsha low way ciidanka police ma waa military way military gana waxa la baray kali waxa way si enemiga dadka dilay in asaga uu dilo intuusan wax qarxin oo xuseen in xabada ku dhufto xabad bay wata military sujuuday ka toogariya do not think in boliski urusha budka watay ee salaaya la bubursari ma adiyad
halkaas ay ka soo gudbiya intaa waxay iga tahay garaysaa canaan iyo garaysaa Soomaalinimo iga tahay qalad ha u qaadanina laakiin waxa weyn annaga qaxooti baan qaxootinimadan bardan ku nimid in nabadda ku raadinay nabadina ka qayb qaadana loo baahay waa xaqiiq dhabta period waana nabadda ku dadaalnaa waana magaca community annaga Soomaaliyeed aan hagaajinaa waana sharafta ummada Soomaaliyeed ee Mareykanka ku nool aan magaraysaa karaamadeed kor u qaadnaa Morian many we are not Morian we are not smart people we are not a violent people we are Somali community and we love this country and we protected this country we don't want to be part of this violence ila kamid noqono marba xaqiiq dhabta magaraysaa ninka la dilay cadaaladiisi gubistii la gubay Minnesota qarisay id ka hadlayso arkiwish waxa maanta idaacadaha looga hadli iyo wax bari laga hadli doono waa gubad magaalada la gubay weeyo la qari justice wilkas waa u dhamaatad waa magaalada la gubay la baabiyay xaalad halkaas ku dabeerisa aad iyo aad waa kasi baxaya akhyaarta sharafta leh ee Jubaland Sheikh Daher waad ku fashilant Sheikh Daher salaada buu aleen la qabtay rabi laakiin maanta daa waxa leedahay ee beesha garaysay buu aad degan iyo Soomaalida buu aad degan yaan al shabaab laga dulqaadan al shabaab baa tahay al qaacida tahay ninka la qaraabtaa tahay argagixisa la qaraabto haddaad marba taageeraysid al shabaab oo mar leedahay buu aad yaan qaban jugta culus ee buu aad waxa weeye wadada saarantay military Soomaaliya uu ku hareereysan yahay jubada dhexe ee Soomaaliya uu ku hareereysan goor dhow waa la qabanaya gacanta lagu dhigaya waana magaalada madaxda ee maamul goboleedka Jubaland weyn qoladan yar ee garaysa mafiyadan wala soo qabanaya aad baa loo soo qabanaya aad baa idin salaamaya fuma wallahi ya hal iska daay aad baa idin salaamaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.